علم ويا تمها دريالك تمها 10 كيني سدحاد وحان كغا هادلينا حالadaha timaha u baahan daryeelka joogtada ah iyo timaha u baahan daryeelka normalka ah 10 kan waxa fahmi kara qofka 10 labaad ila socday 10 labaad waxaan ku sheegnay in timaha loo qaybiyo 4 qaybood oo waaweyn ah 4 qaybood waxaan isku raacinaynaa 2 iyo 2 kuwa u baahan daryeel joogto ah iyo kuwa u baahan daryeel normal ah kuwa daryeelka joogtada u baahan waxa kamid ah timaha sida dhaqsida u eegaga sidoo kale jajaba sidoo kale aadna maxay ahayd u qalala xitaa hadii nafaqa ah marisid isla markiiba nafaqada lumiya hadii ay qaataan xitaa marka kuwaas waxa kamid ah timaha jilicsan iyo timaha hypersite-ka timaha jilicsan ulama jeedo timaha caafimaadka qaba ee softiga ah balse waa timaha jilicsan waxa ula jeedaa hadii aad 10 labaad soo aragtid si fiican u fahmi kartaa timaha qaloocana ula jeedaa sidoo kale timaha hypersite-ka waa sheegnay waa timaha dulduleelada madaxooda ay waaweyn yihiin oo si dhaqsi leh nafaqada u qaadanayo hadana isla markii si dhaqsi leh u luminayo marka maxaa haboon inaad sameysid timahaas marka koowaad inaad isticmaashid saliidaha culus sidoo kale inaad ka ilaalisid waxyaabaha kulul sida kiimikooyinka iyo fooneeyaha waxyaas inaad ka ilaalisid marka saliidaha ay isticmaalayso waxa kamid ah castor oil-ka saliidaha culus waxay ku ilaalinayaan nafaqada timaha aan marisay sidoo kale saliid zeytuunka xataa hadii ay isticmaashid nafaqada iyo waxyaabahaas ayadana way ku ilaalinaysaa aan u imaado timaha daryeelka normalka u baahan waa timaha toosan iyo sidoo kale timaha low parasite-ka waxaan ka hadlayaa low parasite-ka kuwa caafimaadka qaba kama hadlayo kuwa xanuunsan waxay u baahan yihiin dhahnay daryeel joogto ah 10 labaad ku sheegay sidoo kale marka waxay u baahan yihiin ayaga kuwan saliid khafiif ah inay isticmaashid sidoo kale waxa ku filan nadiifin iyo qoyaan saliid oo qoyaanka ku ilaalisid timaha kasta uma baahno daryeel joogto ah balse way ku kala duwan yihiin timaha engegan timaha qalalan kuwaas daryeel joogto ah u baahan sida hore aan u sheegay timaha aan qalalin ama sida dhaqsida oo engegin waxay u baahan yihiin daryeel normal ah hadii aad rabtid in timahaaga horumar aad ka gaartid 10 afraad nala joog